بسم الله الرحمن الرحيم. halkan waxaan ka soo deenayaa tix aad u gaaban oo nagu talagalay aabahay macaane Cabdisalaan Cadceed anigoo ah Nasteex Cabdisalaan Cadceed. waxaan idhi sida tan: aadamaha dhamaantiis ilayskan ka eegtow amaan badan aabow eebahay ku dhowriyo kuma tuso dhib iyo ciil xaaladaada gaarka iyo wixii xisku tabayaba iyagoo xariiro xanaf aan lahayn abid rabbi kugu xariiriyo aabo xiro dhowrsan kuugiye. waxaa tahay nin dooro duca iyo karaamaba daris looga dhigayo dulmi aan aqoonoo dad wanaajiyaa tahay. nasab deeqda bixiyo sama lagu dabaalo darajaysan baa tahay. hida dhaqanka gobonimo iyo haybta quruxda leh iyo hanka igu jira adigay horseedoo igu hanuunshay samahee hagarli waxaa tahay hogaankii naftaydee hambalyaan ku leeyahay. ruuxan duu mudnaan iyo magac fiican leeyahay adigaa mutaysto eeba kugu mulkiyay abid. mudanihii idhalayow macaan badan aabow inaan meerisada gabay duco kuugu muujaa ammaan kuugu mugdhaafshaa ayaan maanka geliyo igu mudan aniga weli. dad ma wada sinaado sabad qura ma joogee horta kala macaan badan mudashada ku kala wacan muuqay ka siman yihiin adna macaane aabow miirkayga baa tahay moolihii ku uumaan mahad gaar u naqayaa. mas-uul sharaf leh baa tahay milga dhowrsan baa tahay magac fiican baa tahay mufti diin leh baa tahay macallin qaaliyaa tahay muraayadii qalbiga iyo maankayga baa tahay. intaa dunida joogtana nabad iyo nimciyo khayr aabo iigu naalood caafimaad qab cudur li'i isa iigu noolow aabo. naftuna waa ammaanoo eebbaheen ayaa leh markaad weyda aabow addoonkii ilaahow ayadaha qur-aankiyo ducaan kuu aqrinayaa oo rabbi kugu xafidayaa markaasaad macaanow mooli kuu aqbalayaa inaad midhaha jannad iyo macaan aad ka dharagtaa weeye murtidaydiyo maalmaha ilaah baa midba magac lahaatee mas-uulkii idhalayow murugiyaha mudan ciil meel sare ku waar abid mudanihii udgoonaa maxamed rasuulkii macaa rabbi ka yeelyo aabo. intaad erey ammaan badan agtayda ku leedahay maanse kuma idlayn karo waxaan hadal ku soo goyn gacalkii idhalayow gargaar khayr qaboo wacan rabbi kugu garab khayr qaboo wacan rabbi kugu gargaarsii aamiin.